قبلو بايرهدين ماكينت بان لو كجيهايي حتى علمها مدح لا كجيهايي علوش سو كجيره marka walgay ma aan arag bay leeyahay dagabada halka xilliga ku socota dhalmadays weeye maanta oo xilligaas muxuu ahaa walgay isbitaal iyo meel magciisa yarag ee duluftaas ay ku sugnayeen ee waxa suna de madax furasho dad Soomaaliyeed loo haysto waa wax adag weeye amar Muqdisho ee xiyaarta kale oo meesha ku sugan dhamaana salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh aniga iyo wasiirku inaan maanta halkan nimaadno oo gabdhaha Soomaaliyeed barnaamijkan hooyo u heeli qarankaaga aan kala soo qayb galno anaga horeyna kala soo qayb galnay aad iyo aad bay farxad iyo sharaf noogu tahay aad iyo aad baan gabdhaha Soomaaliyeed u bogaadinaya dawladnimo ama ciidan han noqoto wax horeynaya ama dawladnimo taabagal laga rabo han noqote ليس دين تاجنين قولي ما تالو مركا رنتي وانا رغنا دب كانوا تاجني وحا اي كتشيران يو وحا اي سكدوين يو وحا كلو اي دمع سيهين ما لنتا وحدا عام يو مركز تبا انا اي قوبه اي حرومه اي اسبتال لدي اي لتاجيهين نوع كستا او وحلو قدر يالو حتى مغس يدا اي وطان دركا اي وضان نوع كستا اي وضان وانو غهم بليينينا فرنتينا تاسو وحينا تسيسا إن عن عدوه كقولي سندونه إن محوها داد كينو إستدنا عتاقين يهين عيدا مضوضا آمين يمالين كتشرة محوها هلقنكا أي دل كوضا أهولا يعنا في يمان فرنتي بنا آدم كو إنو سكرنا ولا هذا أو انتقو إنو ولا هذا إنو عنماهن وإنو هي يهن لي يهي وإنو عقبني ماذا إيو محوها حرني ماذا iyo hadii ilaahay idan keda leeyahay jiritaankiisu ay ka sharaf badan tahay inuu noolaado oo bila macna u noolaado marka markastana aasaaska asalkiisu waa gabdhaha Soomaaliyeed ama hooyaha ahaato ama maxaa mid yar soo kareysa han noqoto hooyo xaliimo waa maqleysan gabageeda iyo muxuu ahaa hadalkeeda maxaa ahaa weynaha badan xambaarsana qofta la yiraahdo suldaano iyana waa muxuu ahaa heeseeda waa maqleysan dhammaan waa ku aamusan yihiin habeen iyo maalin bay soo jeedaan ciidamadeena waxaan ogeysiinaynaa in iyaga kaliya uusan soo jeedku ahayn dhan dowladna laga soo jeedo oo halgan lagu jiro oo madaxweynuhu dee waa inuu muuqdaayo marna wuxuu ku jiraa isagoo tuuta qaba xafiiska oo qorshuhu ku jiraa marna socod buu ku jiraa marna meel kale oo ka fog buu ka baadi doonayaa baahida dalka marka taas waxay inoo muujinaysaa meesha aan u soconno waxaynu gaari doonaa meel fiican dalkeenaano ka xorooba dhalinyarada yaryar oo la khalday oo marnaba aan guul ku gaari doonin muxuu ahaa meelaha ay muxuu ahaa hisgooda iyo waxa ay rabaaniin cidii rabtaa dabada kaga soo jidho anigu waa damaan loo waxaan tagay meesha la yiraahdo Buule Xaaji 17 sano baysan arag wax muxuu ahaa dawladda iyo wax sharaf gabdhuhu waxay yiraahdeen makiinad baan la ku jeexayay hataa ilmaha madaxa lagaga jeexay caloosha isagoo ku jira marka walgay ma aan arag bay leeyahay dagabada halka xilliga ku socota dhalmadays weeye maanta oo xilligaas muxuu ahaa walgay isbitaal iyo meel magciisa yarag ee duluftaas ay ku sugnayeen ee waxa suna de madax furasho dad Soomaaliyeed loo haysto waa wax adag weeye wax laga faa'iideeyaysan jirin waxay ciidamadii baa u tagay ciidamadii oo tukanaya oo ka caqiida badan oo ka dabacsan oo ka wanaagsan kuwii kale arkeen markaasi waxay yiraahdeen sidaan la kuma sheegin 17 sano kii meesha lagu haystay been baa loo sheegay war xaggee dadkii ahlo taqwada ah ahlo diinka ah ahlo sharafka ah ahlo ciska ah waa dadka iyaga ka maqan weeye ma ahan dadka yararka cimaamaduhu madaxa ugu duuban yihiin oo maxuu ahaa hortaagan marka wasiirka iga dambeyn doona dalkeenu guulu gaaray mid ciidan buu ku gaarayaa mid siyaasadeed buu ku gaaray higsi buu leeyahay adduunkan la tartamaynaa haddii ilaahay idankeeda leeyahay wixii inoo ka guuray baynu ka daba guuraynaa waliba waa dhaafaynaa karti aan ku dhaafnaa leenahay marka waa idin hambalyeynaynaa waa idin hambalyeynaynaa waa idin galab taagannahay aniga wasiirkuna waxaan soo go'aansanay markastoo aad raashinka karinaysaaniin waxaad dubaysaan inaan xilxirno ama wax ka dubno marka waa idinla joogaynaa waa idinla joogaynaa wasaaradda cadaaladda iyo wasaaradda arrimaha gudaha gabdhahay ka tirsanaanayaan qaybna waa ka noqonaynaa sifo kasta marka hadda intaa kaliya ku kaabayna raggana waa tuutaana waa qabayna raashinka kaliya ma ahaanayna laakiin aan loo dhaqaaq ka galno
بان مقرانا سيد الشيء مالك آليات بأم حسنتين وإن كنت قرع سنة هاي الله يتشرف بارك الله انترنت بلاس وأذيك أي معاميشو كهي لكران انترنت فايبر أه وحواري سوية هاي 14 ميجا بايتس بير سكن أين لسعودان رسيف رأي كجران إنك بضان أفر كون أو كنال يبقو لال دقيقة أو أه كهذا البلاش